Roobab lexaad leh oo dabaylo wata ayaa weli ka da'aya deegaanada gobolka Saaxil. Wariye Cabdiraxmaan Maxamed Ciga oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa noo sheegay in ay weli roobabku ka da'ayaan deegaanadaasi. Waxaanu sheegay in ay xaaladdu adag tahay isla markaana ay deegaanada Ceel Sheekh iyo Ballaxaar ku jiraan go'doon. Guud ahaan gobolka Saaxil 30 saacadood ee ugu dambeeyay waxa ka da'ayay roobab lexaad leh oo guud ahaan gobolka Saaxil ka curtay. Waxa ay wararku sheegayaan degmooyinka ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil, ayaa roobab lexaad ka da'een oo duufaano wataa, kuwaasi oo dhir fara badan taray, isla markaasina guryo badan dumiyey, xoolo badanna laayay. Marka Cabdiraxmaan, waxaad leedahay weli roobabkii way sii socdaan oo baaxaddii uu lahaa roobku marba marka ka dambaysa way sii badanaysaa. Marka laga tago magaalada Berbera, roobku hareereheeda iyo deegaanada ku xeeran wuu hayaa, imikana wuu soo hilaacayaa oo xagga badda uu ka soo socdaa magaalada Berbera iyo barigeedaba uu ka soo, dhinaca galbeedna wuu naga xigaayaa degmada Bulaxaar, degmada Madheera. Guud ahaan gobolka roobku uu ka da'ayaa, laakiin meesha imika wararku ka soo dhacayaan sida uu ii sheegay xogayaha fulinta dowladda hoose oo maamulka gobolka ka mid oo mar dhowe la xidhiidha, wuxuu ii sheegay in degmada Bulaxaar aanay u gurman karin dooxa waaheen oo rogmanaya daraaddii, balse looga soo gurmado mooye xaggaa iyo magaalada Hargeysa maadaama dadkaas ay gadoonsan yihiin oo aanu gaadhinay ilaa imika u tegin. Wariye Cabdiraxmaan Maxamed Ciga waxa uu sheegay in magaalada Ceel Sheekh ay dadkii iskaga hayaameen goobihii ay deganaayeen, isla markaana ay gabood ka dhigteen masaajidada ku yaala deegaanadaasi. Geesta kale waxaa gadoonsan dad la sheegay in ay degan yihiin, geesta kale waxaa gadoonsan dad degan tuulada, maxaa idhaahdaaye, tuulada Ceel Sheekh oo ka tirsan degmada Bulaxaar, isla markaasina la geeyey meel masaajida la isugu ururiyey sida ay ii sheegeen ilo wareedyo la xidhiidhay goobtaasi, isla markaasina uu guryihii ka dumiyey gebi ahaanba tuulada yar, isla markaasina ay geesta kalena ay geesta kalena uu roobkii badda iyo kii berigaba isgaadhay oo biyo badani dhinac ay u socdaan aanu jirin oo biyo badan hareeraha kaga hareeraysan yihiin, roob lexaadina ilaa imika hayo oo aanu ka qaadin. Mar aanu wax ka weydiinay, bal hadda haddiiba xaaladdu sidan ku sii socoto waxa ay noqon doonto, waxa uu noogu jawaabay. Welwel fara badan ayay ka qabaan dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Saaxil iyo deegaanadiisa kala duwan, maadaama ay dhismayaasha ku yaala xeebaha ay qadiimi yihiin oo dhismayaal in badan jiray ay yihiin. Waxaa laga baqayaa in dhismayaashaasi badankood dumaan, sidii ay xalayba dhacday ee magaalada Berbera, guryo fara badan oo ka midi ay dumeen oo sayloc oo kala duwan laga yaabaa gobolka Saaxil maxay tolay, laakiin magaalada Berbera gudaheeda haddaan ka warramo guryo badan baa dumay, qaar badanna waa laga baqayaan maadaama biyo ilaa imika fadhiyaan oo laga cabsi qabay roobab fara badanna ay kusoo fool leeyihiin. Marka guud ahaanba in hegel ay xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa xuquuqalisaanka ay hegel ku jiraan si khaasa waxaa aafarta u saarayaa deegaankaas ee Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil, gurma degdega ayuu u baahan yahay sida ay wararku sheegayaan. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa dhankooda walaac ka muujiyey in ay gurmad fidin karaan, waxaanay sheegeen in ay adag tahay in loo gurmado dadkaasi. Cali Maxamed Xuseen, Sab TV, Hargeysa.